السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوداش قيمة بدن كنو سو دوادا برامج كيني عيارها ورارك سبورتس كوهو اوين او لايف ترنر سير ابديد اياد كمغلي دونتان ورارك كوهو اوين سوق كاليوسيقى ايانا ديرد كو سار الدونا اياد الانتي سبورتس كوهو اوين فضنا داد كو عصب جنالك سبسكراب سارو كمان قمبل الكسي او نقطة دوادا وغوري دوادا مقالدين هل كان سوق لين ماسين دين لكتنا كي لوبين اسحابتا لكتنا وحي نقع عبسا مقال كين ميل سارا وقارو اسحاب بدن جنال كي كسو حرمان اي رجيد دونا واد كمان سين sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan hadii aynu fiirino wararka ugu waaweyn inta aynu ku hormarin wararka suuqa kala iibsiga war breaking ah ayaan haatan arkaya kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xaqiijisay Christopher Nkunku in uu qaliin lagu sameeyay dhanka jilibka ninkan in uu dhaawacmay kulamada saaxiibtinimo kulankii ugu dambeeyay ee ku ciyaaray garoon raf ah oo Chicago garoonkeeda ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Dortmund ee la ciyaarayeen ayuu ku dhaawacmay ninkani marka Chelsea ayaan xaqiijisay ninkani muddada oo garoonka oo ka maqnaa doono 16 toddobaad ayuu ka maqnaa doonaa ama 16 isbuuc ayuuna garoomada seegi doonaa Christopher Nkunku hadaba adiga isku dhufso inta uu maqnaan karo ninkani waxa la sheegayaa kasoo December lama arki doona ama 2024 seasonka cusub lama arki doona ayaa la leeyahay maadaama dhaabac jiribka oo ka soo gaaray marka Chelsea warkaan waa war uu naxdin ah Christopher Nkunku dhaabaciisu iska badan yahay xagaaga hore kooxda RB Leipzig wayna ogeyn ninkan inuu muddo ka maqnaa haddana Chelsea xidigan asigoo seasonka uu la bilaabay horyaalka Premier League ama seasonka Chelsea ayuuna ninkani dhaabac ka soo gaaray kulankii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Chelsea kulamo saaxiibtin ma ciyaareysa marka 16 toddobaad ayuuna garoomada ka maqnaa doona Christopher Nkunku sida Sky Sports ii majaladaha oo idin ay soo qorayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa diyaar u ah in uu 180 milyan bixiyo si uu keeno xidiga Kylian Mbappe xagaagan wuxuuna doonayaa xidigan in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu ka soo qaato oo dalabkan u bandhigay xilli kooxda kubadda cagta PSG ilaa 200 milyan oo euro ay ku doonayso inkastoo Kylian Mbappe oo laga doonayo inuu hadlo si xidigan uu kaga soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sida wararkeena oo saaka aynu ku sheegayni laakiin madaxweynaha Florentino Perez ayaana doonaya in xidigaani xagaagan uu gacanta ku soo dhigo sida shabakada ESPN ay soo daabacayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah in ay bixiso lacag 30 milyan oo euro gaariso ama 30 milyan oo pound ama 26 milyan oo euro si ay u soo qaadato daafaca dambeedka midig kooxda Girona Arnau Martinez xidiga lagu magacaabo Barcelona ayaa dambeed midig baadi goob ee ugu jirta Joao Cancelo way ay ku daashay maadaama lacagiisa qaali looga dhigay haddana waxa la sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in ay dambeed midig ka doontay kooxda kubadda cagta ee Girona dalka Spain iska galay ciyaara ee gacanta ku soo dhigan sida fajiijis ay soo qoriso kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markani soo wajahayso arrimo adkaas ku aadan xidiga Sofyan Amrabat in tartankiisa lagu soo biiri doono kooxda Atletico Madrid ayaana hadda la sheegaya inay diyaar u tahay xidigan inay kula tartanto kooxda kubadda cagta Manchester United xilli xitaa ciyaaryanka warar xan sheegayeen in ninkani uu ku daalay Manchester United sidii ee baad goobkii ugu jireen ilaa hadda isan soo qaadanin waxa laga yaabaa in uu dhabarka aadiyo oo dalkaas Spain uu ku biiro inkastoo United ka Sofyan Amrabat qaabkii ay ku soo qaadanayaan wax walba ay u sameynayaan xidigaha qadka dhex United ka ay ka saarayeen sida Fred McTominay iyo McTominay iyo Nicolas Mavadoni van de Beek marka Manchester United weli kama aysan dabarin xidiga lagu magacaabo Sofyan Amrabat xilli Atletico Madrid oo il gaar ah ku heeso shabakada Sport ayana soo daabacayso kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku dayaysa in ay xoojiso qadkeeda dhexe xagaagan markii uu bilaawdo Premier League ama xagaagan seasonka cusub kooxda kubadda cagta Blues waxay doonaysaa in ay la soo wareegaan labada xidig qadka dhexe Moses Casido waana duulanka ugu weyn kooxda kubadda cagta Chelsea ee qaadi doonto iyo xidiga Tyle Adams kaas oo ciyaara kooxda kubadda cagta Leeds United Elie Wadriedo ayaan u sheegay ninka wax ku qoray ESPN James Ollis ninkani ayaan sheegaya in kooxda kubadda cagta Blues ay ka go'an tahay labadani in ay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga dambe ay ku xoojin doonaan labadoodana kooxda kubadda cagta Chelsea way doonayaan in ay la soo wareegaan maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagan uu u bilaaban doono Premier League maalinta Axada ah marka waxay doonaysaa toddobaadkan in ay soo gabagabeeyaan heshiis walba suuqa kala iibsiga ugu dhiman sida shabakada ESPN ay soo daabacayso
ciyaariyanka qadka dhex kooxda kubada cagta ee Bayern Munich Jamal Musiala ayaana markan la sheegaya in Real Madrid ilgaar ay ku heeso waxayna doonaysaa in xidigaani ka soo qaadato kooxda kubada cagta ee Bayern Munich xagaaga 2024 da'yarkani oo mustaqbalka fiican leh xulka Jarmalkana ka dhax muuqdo kooxda Bayern ka dhax muuqdo ayeen u arkaan xilli ninkani Toni Kroos xitaa u bedeli karo xidiga ayaa laga doonayaa in ama laga ka tagi doonaan 2024 sida Luka Modric marka Madrid waxay u arkaan xidigaana mustaqbalka leh in ay qadkeedo dhaxay ku xoojin karaan xagaaga 2024 sida shabakada Fajigis ay soo qoreyso bartilmaameedka kooxda kubada cagta Arsenal ninka lagu magacaabo Ansu Fati ayaana la sheegaya in kooxda Barcelona ay ugu digeyso kooxda Arsenal in aysan ciyaariyahankan aysan la hadlin Barcelona waxay rumaysan tahay in xidigaani aan la taan aan intajabal u yahay mid aan la taaban karin maadaama xidigaani oo qabciyareedkiisii fiicnaa soo ciishtay xilli kooxda kubada cagta Barcelona way doonaysaa xagaagan inta uusan bilaabin macnaheedu kulamada barseesanka inta uusan bilaabin Barcelona waxay doonaysaa in iska iibiyaan xidigaani laakiin hadda qabciyareed wacan ayuuna xidigaani soo bandhigay Arsenal ayaana xidigaani doonaysa in ay kooxda kubada cagta Barcelona ay ka qaadato xilli 100 milyan ee kooxda kubada cagta Arsenal soo bandhigtay ee xidigaani ay ku doonaysay laakiin kooxda kubada cagta Barcelona waxa la sheegayaa in aysan raali ka ahayn xidigaani in ay fasaxaan waxayna doonayaan in ay sii haystaan xidigooda reer Spain waxayna doonayaan in ay ka ciyaartaan kooxda kubada cagta ee Ghana sida wararka ay leeyihiin war breaking ah ayaa soo baxaya xidiga Romeo Lavia ayaana markana la sheegay in caawa kulanka Southampton FL ama League Cup-ka uusan u ciyaari doonin kooxdiisa waa markii labaad oo xaga ama todobaadkan uusan u ciyaarin kooxdiisa maadaama kooxda kubada cagta Liverpool ee wili wada duulaanka xidigan ee gacanta ku soo dhig lahayd Liverpool wili ish ayay ku heysaa Southampton xidigeeda in ay gacanta ku dhigto iyadoo saddex dalab laga soo diiday midka ugu horeeyay 30 milyan ayuu ahaa midka labaad 42 milyan halka midka saddexaad 45 milyan oo gaarayo laakiin hadda dalabka ugu dambeeyay kooxda kubada cagta Liverpool ee gudbinayso wuxuu noqon doonaa dalabkii ee Southampton doonayso kaas oo gaaray 100 milyan in xidigaani kooxda kubada cagta Liverpool ee ka bixi doonto waxayna doonaysa week endigan in ay ku kala baxdo si horyaalka Premier League oo xidigaani kooxda kubada cagta Liverpool oo ugu soo muuqalaha ayay doonaysa sida wararka ay leeyihiin kooxda kubada cagta Chelsea iyo Juventus ayaana la sheegaya in wili ka wada xajoonaya heshiiska xidiga lagu gacama labada xidig Romeo ninka loo magacaabo Romario Lukaku iyo Dusan Vlahovic Chelsea waxay doonaysaa Vlahovic in ay lacag yar ay ku darto halka kooxda kubada cagta Juventus ay doonaysaa 40 milyan iyo Romario Lukaku in la isla siiyo laakiin wili heshiiskaasi xaaladda heshiiskaasi wili lama xalinin oo wili dhibaato ayaa ka taagan Blues waxay suluugsan tahay lacag 40 milyan ee Romario Lukaku ay raacinayso Romario Lukaku laba xil ciyaareed ka hor 97 milyan oo pound ayay kooxda kubada cagta Chelsea ka soo qaaday marka qasaare xoog leh ayaa ku dhacayso hadii Lukaku iyo Vlahovic oo 40 milyan Juventus isku daraan wili shaki ayaa ka taagan heshiiskaasi laakiin todobaadkan in la xalin doono ayayna u badan tahay sida wararka ay leeyihiin kooxda kubada cagta Al Hilal ayaa 200 milyan u soo bandhigtay Victor Osimhen shan sano ayuuna xidigaani loo soo bandhigay oo sanad kasta ku qaadanaya 40 milyan ninkani marka waxaa laga yaabaa maankiisa inuu bedelo gudaha Saudi Arabia inuu aado ayaa laga yaabaa maadaama lacag xoogan loo soo bandhigay sida Gazette del Sportivo ay soo qoriso rasmi kooxda kubada cagta Tottenham ayaa soo bandhigtay ninka loo magacaabo Meg van de Beek xidigaani Liverpool ayaa baadi goob oo ugu jirtay inta uu suuqa u furnaa ilaa hadda laakiin kooxda kubada cagta Tottenham ayaa gacanta ku dhigtay lix sano ayaana laga saxiixday ilaa Juun 2029ka ayuun heshiiskiisana gaarsiisay Sky Sport ee soo daawacayso macalinka kooxda kubada cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino waxaa la sheegayaa ma doonayo in uu la soo wareego xidiga Neymar kooxdiisa hadda way isku toosan tahay da'yar ayuu haystaa ma doonayo marka xidig weyn kooxda saameyn ku lahaan karo in kooxdiisa uu ku soo biiro maadaama Neymar oo hore u sheegay Paris uu doonayo inuu iskaga tago laakiin hadda Mauricio Pochettino wuxuu sheegayaa ma dalban doono xidigaani in uu kooxdiisa ku soo biiro ayuuna leeyahay sida wararka ay leeyihiin Ilkay Gundogan ayaa si bilaash ugu tagi kara kooxda kubada cagta ee Barcelona Barcelona mar walba wax laga soo qoraa xidigaani ayaa kooxda kubada cagta Manchester City
بيع حورتا كاكاسو بيري حاجاجان هدي بارشلونة ايسان احد ديبان جلين نيك لغو مقعاوو إلكاي قندوغان وحالي شيغيا نيكا نسيب بلاش ان او اوغوطاقا انكا سو اي اوود او ليدا هاي كوحدة هيسا توريال كالاليغا ان اي ديبان جلين كران سدح اي تاوان عيارتوي او كوحدة ويلي اهن او ديبان جلسنين ان اي ديبان جلين دونان او كميدي هاي إلكاي قندوغان انتو سنفورمين هوريال كالاليغا مركا قندوغان احد ايا نوغدن بيسو ايا لشيغيا هدي اي ديبان جلي وايين كوحدة بارشلونة لونا نكن فري ايون اوو تغيا marka nin free kaga yimaadi koox free kaga tagay waa ceeb marka barcelona waxay ku dadaaleysa in ciyaartoyda eesan wili diiban gelin in ay diiban geliyaan sida daily mail ay soo qoreyso ciyaariyanka falaabka kooxda kubada cagta ee real madrid iska gatay eden hazard xitaa qandaraaskiisa la kansale iska dhe ninkani wuxuu noqday falaab weyn ilaa hadda wuxuu leeyahay koox qaadata marka real madrid xidigaana wuxuu noqday xidiga ugu weyna ee ku qasaareen maadaama 2019 ka chelsea ay kaga soo qaateen قل يسد مليون أو يورو إلا يبقل كنت مليون ده أي كعد كبعد عقتي بلوس كلاس وريجين مر أيو أهانك وقفعنا بريمير ليجا لكن مركو إسبان إما ذا فلوب وقوينا أيو نقد حتى عند راس كيس على سنة أيان وهر سنة وانا لك السالي ريال مدريد أدب ونعين هدو حبل شيء يا إيدن هزت إلا يهد كح قادته أيون لا يعني كمركو حي وبدن تهي صدي لو بجير كان إنه كبعد عقتي إسك جفر يسد دانو ما دام متكم دا عياريان ذا وقفعنا بريمير ليجا صامر أيون ها هذا لكن saaxada kubada cagta ayuu sag xad tagay Eden Hazard oo la yahay in uu koox ku biiro sida wararka ay leeyihiin kooxda kubada cagta Manchester City ayaa u soo bandhigtay Kyle Walker qandaraas cusub oo lacag buuran uu ku qaadan doono xilli kooxda Bayern Munich ee xiiseeyso waxina doonaysa inay ka cishato kooxda kubada cagta Manchester City ninkani saddexleeda koob City ayuuna qayb ka ahaa ama wuxuu ka qaatay qayb libaaxa haddana waxa la sheegayaa Manchester City laba sano ilaa saddex sano inay sii doonto si xidigan ay ugu cishato xitaa Bernardo Silva ayaa qayb ka ah laakiin hadda waxa la sheegayaa Walker ayaa heshiis cusub loo soo bandhigay si uu u saxiixo kooxda kubada cagta ee kooxda kubada cagta Manchester City si uu u sii joogo sida wararka ay leeyihiin ugu dambeyn hadii aan fiirno kooxda kubada cagta Chelsea ayaa ku dhawaaqday in dib u haween ee ku sameysay lambaradooda xagaagan soo socdo ama xil ciyaareedka cusub kooxda kubada cagta Chelsea ayaa sii suuq ka sameysay kuwaas oo ah Nkunku ee Jackson xidiga kale Disasi ayaa kamid ah marka Blues shaxdeeda ama ciyaartoodeeda waxay nambaro cusub kuu qaar nambaro cusub ayaana la sii kuu qaar nambarada ayaa laga bedelay sida nambarka 9 kooxda kubada cagta Chelsea waxa qaata ayaa la waayay Raheem Sterling oo kale nambarka 7 ayaana loo dhiibay marka ciyaartoy fara badan oo nambarada laga bedelay ayaana jiraan kooxda kubada cagta Chelsea marka dib u habeen ayaana ku sameysay nambaradooda laakiin waxa la sheegayaa ma jiro Eden aniga lagu magacaabo Hakim Ziyech Romelu Lukaku iyo Callum Hudson-Odoi dhammaantooda nambaradooda lagu soo dirin ayaa la marka waxa la filayaa ciyaartoydan in ay iskaga tagi doonaan ciyaartoyda lambarada loo dhiibay ee qaabka jersey ee u shandheysay ayaan isla eegi doonaa lambarka koowaad waxa loo dhiibay Kepa Arrizabalaga waa in isla ognahay ninkan inuu watay Disasi ayaana loo dhiibay lambarka labaad Marco Guerrero lambarka saddexaad afraad ayaa ka maqan laakiin warar xan ayaa sheegay am taageera Chelsea ama taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin lambarka afraad Chelsea waxay u reebtay xidiga Moses Casido kaas oo laga yaabo todobaadkan in Chelsea ay soo qaadan karto marka taageerayaasha ciyo qish ayay sii sameynayaan lambarka afraad waxa loo reebay waxay tahay in Casido loo dhiibi doono sida taageerayaasha ay qabaan majalada ay qorayaan ayaan koosa lambarka shanaad Bonnet Bedeschli ayaana loo dhiibay Thiago Silva lambarkiisa Raheem Sterling lambarka todobaad kanta ayaa ka tagay Enzo Fernandez ayaana lambarka shanaad iska dhaafay sideedad ayuuna qaatay Mikel Modric lambarka tobnaad lambarka sagaalad kale Vlahovic maya imaan doono ma shii karo waa lambar lagu qasaaray ee lambarka 12aad Nuno Madueke ayaana loo dhiibay horta Mikel Modric lambarka tobnaad wuu u qalmaa ani ahaan markii aan isla qof kale kaga haboon ma jirto inkastoo Nkunku xataa ku wacnaa lahaa laakiin Mikel Modric ayaana lambarka tobnaad loo dhiibay 13aad goolhayaha Chelsea hore uu joogay Bertinelli Chalobah lambarkiisa Nicholas Johnson ayaa 15 ka ayaa aqaatay lambarka 9aad uu iska fogeeyay maadaama flop uu yahay lambarka 9aad marka lambarada sidaan ayaa ugu jeedaan ciyaartoyda cusub iyo kuwa kale to xitaa Kulwil ayaa u jeedaan lambarka 26aad loo dhiibay Godsa 17aad ayaa loo dhiibay marka isku shandheesta lambarka lambarada jersey sidaan ayaana loo sameeyay inta ayaan kusoo koobayna wixii kusoo koray barnaamijyada dambeeyad ka maqli doontaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.